Haayada tisbilaas ayaa tababar socon doona muddo 4 cisha ah qaar ka mid ah haweenka degmada Ceerigaabo uga furtay hotel sanaaga magaalada Ceerigaabo tababarkan oo loogu magacdaray tababarka tayeynta haweenka ee dhinaca hoggaaminta degmada Ceerigaabo ayaa waxa furitaankiisii ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka sanaag maayirka degmada Ceerigaabo iyo ku xigeenkiisa xildhibaano iyo haween tiro badan ugu horeyna waxa tababarkan faahfaahin ka bixiyay sarkaalka garwadeenka oo ah mashruuca haayada tisbilaas ee Somaliland Maxamed Sheikh Xasan tababarkan waa qayb ka ah mashruuca Tis Plus ee degmada Ceerigaabo waxaan ugu talagalay in aan tayeyn u sameyno haweenka degmada Ceerigaabo oo qayb ka ah hawlaha aan ka wadan degmada oo haddu eebeyd maayo aan jecel lahay in bulshada qaybeed kala duwan ay qayb ka qaataan mashruucan oo haweenkuna ay kow ka yihiin waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad tababarka 4 maalmood aad insha Allah nala wadaan haddii Ilaahay raaxdo oo aad ka qayb gashaan wixii tala toosin iyo fikirba aad ku darsataan waxaan jecel inaan aad iyo aad idinku mahadnaqo wada shaqayntiina wanaagsan mar walba nagala shaqaysaan mashruuca iyo hawlaha aan ka wadan degmada xildhibaan qamar taleex iyo maayir ku xigeenka degmada Ceerigaabo saalax ismaaciil cabbaase ayaa iyaguna haayada ku amaanay waxqabadka ay ka fulisay degmada Ceerigaabo runtii test wax badan bay inala shaqeeyeen waad aragteen oo laamiyada iyo meel kasta iyaga ka inoo dhisay rajo weyn oo buuran waanu qabnaa aad iyo aad u weyn waxaan leenahay haweenka had iyo jeer wax weeye gacanta xoogeeda waqtigan aynu joogna haweenka leh waxaan idinkula dardaarmayaa in si fiican aad ula shaqeysaan si fiicanna aad u soo dhaweysaan magaalada shaqada qudhay Alla inoo ka qabtaa waa tay iyo ku inoo qabtaan waxaanu ballan qaadaynaa hay'adda hadaatihiin inaannu haween iyo caruur aanu gidigayo idinla wada shaqeyno waxay inoo wadaa sida aynu ognahay waxqabad ballaaran oo kii aynu amanayna oo ah wadooyinkii iyo wixii inoo raacaba waa inoo wadaa kulliga waynu la shaqeynaynaa inaynu la shaqeynno waa waajib maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag aleeyey Sheikh Ahmed ayaa iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay waxay noo qabsamay hawl hore hawsha waxay noo qabtay qolal laba jiray dhay qolalna waxa la tisbaras dhay tisbaras labaduba waxa weeye qoliyo ka soo jeeda Mareykanka ama USA mashruuca fadligiisa waxa iskare oo Ilaahay ku soo ilaamiyay oo dariiq uu noo soo maray dariiq haween abuu ahaa wixii noo qabsamay way noognahay doorkana waxaa helay markii hore waxaa dhay islaan idiin sheegay iminkan waa tisbaras halka shir bay noogu qabteen shirkii labaad hargeysay noogu qabteen shirkii saddexaad maanta wey waxaan filaynaa ilaahayna aynu la kaashanno aynu ka midha dhalinno inagoo isku duuban aynu ilaahay ka baryayna waxaan rajaynayaa inaynu gacmo furan ku soo dhaweynayno haweenku waa lafdhabarkii dadka waa kuwa ilaalin lahaa wixii mashruuc la qabto hadduu yahay laami hadduu yahay nooc kale waa kuwa ilaalin lahaa waxaan rajaynayaa inaynu ku guulaysanayno wixii noo soo socdana inaynu gacmo furan kula shaqayno iyo qalbi furan ayaan rajaynayaa waxaan aaminsanahay haweenka sanaag inay haweenka gobollada kale ay ka horeeyaan mar haddii maantana la idinkala tashanayo horumarkii degmada iyo kii gobolkaba hay-adihii yeedheen waxaan malaynayaa inaad taladii dhabtahay dhiibi doontaan haddii Ilaahay yiraahdo Abdirahman, Ahmed, Elsar, magaalada Ceerigaabo.